munaasibad shaadu in aqooneed lagu gudoosinayo ardayda jaamacadda bariga afrika faraciid ceeri gaabo kana bartay culuumta computer science oo qaatay diploma iyo shariicada oo iyaguna qaatay degree laguna qabtay hoolka xafladaha dugsiga imaam shafiic ee magaalada ceeri gaabo munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda laamaha dawladda heer gobol iyo heer degmo madaxweynaha guud ee jaamacadda bariga afrika laamaheeda kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf isaga yimid gobollada boosaaso iyo maroodi jeex iyo macalimiinta jaamacaddan ganacsatada madaxda dhaqameedyada waalidiinta ardaydan aqoonyahano dhallinyaro haween iyo waxkarad kaleba ayaa waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda faraciid ceeri gaabo cali soore dhammaan waxaan runtii u hambalyeynayaa ardaydan hor fadhida ee wujuuhda ifay quruxdu iyo maasha allah ay ka muuqato ee qalin jabinaya maanta muddo dheer iyo hayaan dheer ay ku soo jireen khaasatan kulliyadda shareecada waxaan idin leeyahay hambalyo sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay kulliyadda computer science-ka ee diblomada qaadatay oo iyana insha allahu tacaala aan isleeyahay hayaankii bay bilaabeen oo waddadiibay cagta soo saareen insha allahu tacaala hambalyaan leeyahay waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka mid ah wafdigii ka dhinaca boosaaso ka yimid jaamacadda bariga afrika uuna hogaaminayay madaxweynaha guud ee dhammaan laamaha jaamacadda bariga afrika doctor aadan shirdoon waxaan u hambalyeynaynaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda bariga afrika faraceeda ceeri gaabo qeybaheeda kala duwan awalan kulliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka rag iyo dumar waxaan leenahay hambalyo ee ku soo dhawaada sarxiga cilmiga ee aad ka soo baxdeen horeyna u sii socda kulliyadda computer science-ka akhyaarta ka qalinjabisay iyagana rag iyo dumar waan u hambalyeynaynaa ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa guul iyo inay usii socdaan horay aysan ka gaabinin waxbarashada cilmiga waa la bilaabaa laakiin lama dhammeeyo xafladda tan ee aynu uguna hambalyeynayno kuna sharfayno dhalinteenna qalin jabisay marxalado badan baa haray marka qalinkuusan ka jabin horay usii wada boolkaa ka sii socda waxaa jaamacadu xorri la leedahay yurub meelo badan waxaa ka mid ah dalka sweden jaamacadda la yidhaahdo dalerna university waxay noogu deeqday laba mashruuc mashruuc ah inay noo furto ardaydii ka baxday neerska iyo midwiferiga ardaydii dhammaysatay oo bajarka qaadatay inay master u furto online ah waxay kaloo nagu deeqday mashruuc kaleto ah solar energy education meelo badan soomaaliya ka mid ay ka fashilmay in aan nagu bilowno waxaa isagana sanadka inuu furmo xubno ka mid ah wafdigii dhinaca hargeysa ka yimid oo ka socday wasaaradda waqaafta iyo diinta soomaaliya uuna hogaaminayay maxamed ibraahim ayaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey gobolkan ama degmadan ceeri gaabo kulliyadda shariica marka laga yimaado kulliyadaha kale oo yana aada u mudan waxay runtii u baahan tahay mahadnaq badan bay u baahan tahay waxa kaloo ay u baahan tahay waayo waxaan garanaynaa in waqti dhoweyd aanay jirin arday qur-aanka xifdisa goboladu dee waa la wada tartamayaayo gobol walba waxa weey arday baa la soo saarayaayo ninka waxbartun baa tartamaya hadhow wasaaradda diinta iyo awqaafta anoo ka tirsan haddana waxaan mas-uul ka ahay mucaadul caali litanmiyat albashariya oo loogu talagalay ardayda kulliyadaha shareecada iyo daraasaadka islaamka ka baxay ee waddanka oo dhan waa macad boordina oo laba sannadood uu ardaygu ku jiraayo oo isagoo marxaladu maajisaar u dhigmo weliba ka xoogan oo boarding ku jiray uu ka soo qalinjabinayo insha allahu tacaala shan arday ayaanu minxo amba scholarship aanu siinaynaa oo ka mid ah ardaydaas insha allahu tacaala maamulaha shirkadda goris ee gobolka sanaag jaamac shire maxamed ayaa isaguna halkaas ka sheegay inay shirkadan ahaan jaamacaddan lacag ugu deeqayaan waxaad ogtihiin goris inay hore uga qayb qaadatay dhismaha jaamacadda sanaag markii la bilaabayey waxaad ogtihiin inay ka qayb qaadatay bilowgii markii la bilaabayey waddada galbeedka tanna kama hadhayno waxaan ugu talagalay oo shirkadda goris ay ugu talagashay jaamacadda bariga afrika inay bixiso oo ugu deeqdo lacag dhan labaatan kun oo dollar oo loogu talagalay dhismaha laibrariga jaamacadda ama stoorka buwaagta laga akhristo ee jaamacadda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno isugu jira waalidiinta ardaydan iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka sanaag gaashaanle casayr waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta tahay maalin ay arday badan ka qalinjabinayso jaamacadda bariga afrika anigoo ku hadlaya afka gudoonka waxbarashada gobolka sanaag in aanu dhismaha jaamacaddaas
sidaan wadadaba uga qayb qaadanay ee balan qaadaya kulli maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabada tan runtii qiimaha weyn leh ugu dambeyntii waxaa munaasabadan hadalo kooban ka soo jeediyay maayarka degmada ceeri gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo kusimaha barasaabka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan waxaan u mahadnaqayay ardaydan labada qayboodah ee qalin jabisay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa arrintan kale ee ah ballanqaadka waxaan leeyahay kolla anagu degmaan ka hadhi mayno waxaan mahadda ugu siinayaa maamulka jaamacadda east africa marka labaad waxaan mahadcelinayaa ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda oo waqtigoodii u horay intaasi kadibna halkaas waxaa shahaadooyin sharafeedyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiintii ardaydan wax soo bartay iyo weliba ardaydan oo iyaguna shahaadooyinkoodii aqooneed halkaa lagu guddoonsiiyey xasan maxamed cigaal telefishinka caalamiga somali cable magaalada ceeri gaabo